halkani waa bartamaha sayladda xoolaha ee magaalada Hargeys oo isbeddel ballaaran ku yimid shaqadii sayladda kadib markii la gaaray waqtiga carafada oo sayladda laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan iyo iibka xoolaha oo sare u kaca haddaba runimadii hore ee saaka ayaa noo koorgalay isla markaasina aan wareys la yeelanay qayb ka mid ah dadka iyagu ku hawlan iibka xoolaha sidoo kale dadweynahani waxay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah shirkadaha iyagu xoolaha dhoofiya oo ay sheegeen inay hoos u rideen qiimihii xoolaha fariin uu diray xukuumadda Soomaaliland ku hadhay ka hadlaya marka sidaa darteed nin aan muwaadin ahayno doon lagu keenay baa dalka oo dhan loo xidhay sidaa darteed waxaan diideynaa in ninkaas dadka kale baa mujirka reer Soomaaliland inay free u yihiin oo iibsadaan laakiin maanta wuxuu leeyahay isagu kolba sixir buu joogsanayaa neefneefkiina maanta la keeno carafaha sidaa darkeed waxaan ogol lahaa in xukuumadda u sheegayna in ninka ganacsatada iyo lacag bay haysaaye lacagtooda loo fasaxo iyagu iibsadaan oo isaga ka iibiyaan dhammaan marka hore horta xoolaha soomaaliya dowlad ma laha horta dowlad waxa la yiraahdo dowlad la yiraahdo ay mid dhexe iyo mid sare toona midna ma laha sababtoo ah nin carbeed xoolaha soomaalida nin carbeed baa intuu baankan islaamka taga oo waxaas ku keenay xoolihii soomaalida sicir uu soo goosanaya ee dowlad oranaysa maxaad xoolaha ku soo qaadatay iyo xooluhu maxay ku baxayaan midna ma leh islaanta afarta sannadood neefka gaajada iyo haraadka iyo qodaxda iyo walba ka guraysay ayaa leeyahy shan iyo afartan doolar lagaa siisa iibku waa fiican yahay wax kala hadhi ma jiraan laakiin xoolaha ma garanaysaa aad iyo aad sannadka looga cabanayaa waxaa la leeyahay waa ariga xagga qaali baa lagaga soo iibinayaa xaggana hoos buu u dhacsan yahay dee shirkadaha ku jira ma badna shaaburigii iyo adigoo jeeblayaalun baa ku jira marka sidaa weey xoolaha iibku sannadkan sannadkan uu qaalisan yahay laakiin sannadkii hore iibuu lahaa waxa u dhexeeya dee waqtigii horena laba neef oo daabuxun baa sayladda joogay dee iminkana waxaasoo ah mina baa jooga dee waad garanaysaa waxa u dhexeeya dee adhigana xajaya adhiga waa xajkiibuu u tegaya adhigu iibkiisu maalinba ilaahay baa haya maalinba nooc buu noqonaya raydkiisa wax laga sheekayn karaya maaha wuxuu qofgoyn karana maaha maanta waxaa la siinayaa laba iyo lixdan iyo saddex iyo lixdan daraad wuxuu ahaa lix iyo lixdan tii ka horreysa wuxuu ahaa sideed iyo lixdan adi waxaad moodayna hoos u yar degaaye imaka qiimihiisu waa la iibsanaya neefaan la iibsanayn ma joogo laakiin dee subaxbaa waa kala sixir xooluhuna waa kala wacan yihiin masalan marka arigana xaggii naga xiga iyo kan halkan fadhiyaa isku sixir maaha arigan dhowr iyo toddobaatan baa la siiyaa kaana dhowr iyo lixdan baa la siinaya ayaamihii hore iibku aad buu u yar soconayay laakiin ilaa shalay xoolaha soo batay laba iyo lixdan saddex iyo lixdan arigaa jaabiriga uu qaadanayo saddex iyo lixdan laba iyo lixdan ugu badnaan afar iyo lixdan buu gaadhayay laakiin saaka waxaa laygu yidhi laba iyo lixdan baa la siinaya iyo saddex iyo lixdan wax la mid ah suuqa xoolna wuu fiican yahay alxamdulilah roobkii wuu daay sayladdu waa iska nabad qabtaa ka hantida ugu boqol doolar wax gaadha weli lama siisan xoolahaasoo lagama iibsan sayladda toddobaatan doolar afar iyo toddobaatan doolar saddex iyo lixdan ilaa shan iyo konton qiimayaal noocaasa oo yaryar ayaa adhiga la siistaa nimanka talaalintaabana doodaa xoolaha inay meel dhexaa u taagan yihiin ee qofkii uu dhashay wixii u adhigu muqaarashku ku ahaa lagama siisto boqolkiiba sagaashan niman baa meel dhexaa u taagan markaa shirkadaha iyo nimankaasuna sheer baad moodaa inay ku jireen wax dowladdu baragshaloy ku samayso oo had iyo jeeraale ay tidhaahdo xoolihiina kor u qaada oo muwaadinnimo la yidhaahdo oo ay muujisa had iyo jeeraale ma jirto xukuumadda waxaan u dirayaa halkaa dowladdu waxaa ka qabato oo ganacsatada nimanka xoolaha ka ganacsanaya xoolaha iibkooda kor ha u qaadaan oo si macnihii muqaaraja wixii uuga soo baxo dowladduna ay wax uga dheefto shacbiguna uu inaadir waxa wakhtigaa rafada inakoo joogna xooluhu waxay u socdaan si xoog leh dal badanna way ka yimaadaan dadkii ummaddii xooluhu ka baxeen dhabarkay uu kaga joogsadeen nimanka shirkadaha leh dilaalku waxba maaha shirkadaha nimanka ka ganacsada ee dabadda u dira dhinacay kaga joogsadeen dhabarka waxaanu leenahay xukuumaddu waxa ka qabato haddii kale xukuumaddu xoolahay ku nooshaya dadkuba imika arigii baa guuraya oo aada u guuraya
marka maraakiibtii weelkii baa yar waan rajayn hadii la markay magaarigu deedamaado inuu geelana bilaama hadii la ila xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa